بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسان داو وضيال وايان لقيد دي افرحو دينا سعود سينا يوراركي وقدن بياريماها الصماريا يعالمكا فضو بدا ادو ودن كاتي في قدا ودن تانا وحا كميدا مسار ويسوسو دوين تعربتا يا اسرائيل واديكسان ايسا اسراتي جيد غران واليسكو ايتوبيا عيدا مكا امرغات احمد مدوبي او قرمدي عيدا كينيا او لويري دورا شادا مرايكنكا قوشا ترام امبابا جو بايدن محي اغادقان تهي دونيدا حالد اردوغان كدي مركي اسراكيل ودو لغا هلي عذر كورونا شريف شيخ احمد او دلب هردغي او دياشا دقن كهير شبالي محي كوادا هلين ايساقيا علي قود لاوي يا مغدشا او بيادح فريدا يا قولي دمي قدا بدا سي قدا بكرا يا دو ودن كاتي في كودا ودن تان تاريق دو وحا اي كو بيغان تهي لبدا نوفمبر لبدا كوني لباتان كا امي كان او ديار قروبا قدا بدا وركا صوفيتسان حدي اد نغو عصوبتا هاي دا ودي سبسكرايب سار ودن كاتي في او فروغن بلايلكا سي اد ونو قوتا قوفكا او غهور ريا اي دا ودا وراركا تهيادا لي اينو هالكان ايدين سو قلينو حدي ساحي بادينا نغو تحانا كمي تهاي لو داك ساحي بادا دا كليسي ساحي بادينا عصوبو غم النقضان لايك تانا هنغاه المامينا anku bilaaba marka hore masar waa xubin aad u firfircoon oo ka mid ah ururka carabta ururkan carabta waxaa lagu aasaasay magaalada qaahira bishii maaj 2022 sanadkii 1945 xarunta ururkan waa qaahira taasoo mar waliba masar la socon karto dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowlad waliba ee ururka ayadoo inta badan shir gudoomisa dowlada masar waxana looga hadlaa qadiyada falastiin iyo iskaashiga dowladaha carabta sidaas daradeena masaridu waa mid isu dheelitiri karta siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo danaha reer galbeedku ay ka leeyihiin carabta kadib dagaal laba jeer dhexmaray masar iyo israa'il ayaa qaahira waxa ay noqotay dawladdi carbeed ee ugu horeysay ee aqoonsata israa'il iyadoo ay ku bedelatay in israa'il si nabad ah ay uga baxdo dhulka ay ka haysato waxaana safiira ay isdhaafsadeen talaabib iyo qaahira sanadkii 1980kii dad badan oo indheer garada ayaa aaminsan in masar ay ku shaqeysato ururka carabta kuna miisanto siyaasadeeda arrimaha dibadda waxaana qaahira maanta ay carabtu ay ku qancinaysaa in qatarta ugu weyn ee dowladaha carabtu ay wajahayaan ay tahay iran israa'ilna la fahmi kara iyadoo masar ay iska tuurtay qadiyadii falastiin ee muddada dheer soo taagneyd haddaba dheefta masaaridu ay ka helayso ka shaqaynta xiriir dhexmara israa'il iyo carabta waxa ay tahay in taageero siyaasadeed ay u hesho culayska kaga imaanaya biyo-xireenka wabiga niilka ee etoobiya iyadoo etoobiya ay masar kaga guuleysatay in midowga afrika ku qanciso inay xaq u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha wabiga niilka sidaasi daraaddeedna qaahira waxa ay la soo baxday waji cusub oo ay washington ugu beer la xawsanayso ka shaqaynta isu soo dhaweynta carabta iyo israa'il taasi waa tallaabada keli ah oo masar ay reer galbeedka kaga heli karto taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale guud ahaan markii la eego masar waa dal aysan reer galbeedku uga maarmin danaha ay ka leeyihiin bariga dhexe waxa ayna ku soo xirgelin doontaa badi dowladaha carabta qaab qarsoodi ah oo isfaham hoose ah markii laga reebo dowladaha taageera ururka iqwaanul muslimiinta masar waxa ay doonaysaa in arrimahan gaashaan buurta NATO ay kaga hesho isbarbartaag siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba haddii tooshka carabtu ay ka weeciso israa'il kuna weeciso iran waata dhinaca kaleetana dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaamada cabdalla biroole iyo weliba qooqaani ee gobolka jubbada hoose ee ku dhexmaray ciidamada kenya oo ka tirsan amisom kuwa jubbaland oo dhinaca iyo ururka argagixisada argagixisada ayaa bilowgii dagaalka weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada kenya iyo kuwa jubbaland ee deegaanada cabdalla biroole iyo qooqaani ee gobolka jubbada hoose waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacad ku dhow socday dadka ku sugan deegaamada lagu dagaalamay ayaa sheegay in ay maqleen dhawaaqa rasaasta sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay isweydaarsadeen labada dhinac inkastoo aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah deegaamada cabdalla biroole iyo qooqaani ayaa waxa ay sheegayaan in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay halkaasi ka wadaan ciidamada jubbaland iyo kuwa kenya waata dhinaca kaleetana maalinta talaadada ah ee nofembar ee ku beegan tahay 3-da 2020-ka muwaadiniinta maraykanka ee aan weli codkooda bixin ayaa u dareeri doona goobaha codbixinta donald trump oo ah madaxweynaha xilka hadda ku fadhiya oo shacbiyad lixaad leh ku yeeshay fulinta ballanqaadkii dib u soo kabista dhaqaalaha ayaa wajahaya joe biden oo ah siyaasi rugcada ah oo ku ololeynaya in maamulku uu ku fashilmay maaraynta caabuqa saf mareynka ah ee ilaa iyo hadda dilay
tiraku dhow rubac milyan oo dadka Mareykanka ah madaxweyne Donald Trump oo ay muuqato inuu baac dheer yahay musharaxa Joe Biden markii la isbarbardhigo xamaasada taageerayaasha ayaa dadka da'da ah oo kalkii hore doortay iyo kuwa madow oo badankoodi Hillary Clinton u codbixin ayaa muuqda in ay u wacdeen dhanka Biden wax weyn ma kala tiro badna taageerayaasha labada xisbi jamhuuriga iyo dimuqraadigaba balse waxaa doorashooyinka dhinac u rida codbixiyaasha loo yaqaano kuwa madaxa banaan sida muuqata hoggaanka xisbiga dimuqraadigu waxa uu bartilmaamsanayaa inuu dib ula soo noqdo saddexdii gobol ee kolkii hore laga boobay Michigan Wisconsin iyo Pennsylvania taas waxa ay ka dhigan tahay in lagu biyo keenay xisbiga jamhuuriga lagana yaabo in ay lumiyaan mid amaba ka badan xubnaha aqalka sare ee gobolka Arizona, Georgia iyo North Carolina ma sahlana in si sax ah loo saadaaliyo natiijada doorashada inkastoo ilaa iyo hadda ay codkoodii bixiyeen dad kor u dhaafay 9 milyan oo u dhigma 3 meelood 2 meel codbixiyaashii 2016-kii walwal ka taagan ayaa ah in aan la hubin saadaasha in aysan ku dhici doonin qaladaadkii doorashadii hore 2016-kii inkastoo sanadkan ay yar tahay codbixiyaasha aan weli go'aansan ee dhanka codkooda u dhacayo muuqaalka uu Thomas Friedman ku qoray wargeyska New York Times asagoo ka walwalsan dimuqraadiyadda dalkiisa ayuu ku yiri codeen xor ah iyo xalaal ah iyo rajada ah in si nabad ah xukunka loo wareejiyo ayaa labaduba su'aal ka taagan tahay madaxweyne Trump ayaa siyaabo kala duwan u sarbeebay in dib loo doorto mooye uusan si sahlan awoodda u wareeji doonin taasi waxa uu macnaheedu yahay in la isla aadi doono maxkamad dibna loo tiri doono codbixinta isu dhawaata ee gobolada qaarkood siyaabo badan ayaa doorashada Mareykanka u saameynaysa dunida 4 sanadood oo dheeraad ah inuu helo Trump waxa ay ka dhigan tahay in Mareykanku dib uga gurto taageerada caalamka xilli dunidu ay u baahan tahay hawlgalkiisa dalalka Shiinaha, Iran, Midowga Yurub waxa ay u arkayaan inuu yahay qof aan la saadaalin karin aragtidaasi mid ka duwan waxa qaba dalalka Hindiya, Ruushka, Galiishka iyo kuwa kale si kastaba ha ahaatee Mareykanka waxa ka hirgashay dimuqraadiyadda ugu da'da weyn dunida walow jawiga qaranku ay soo wajahday cabsi dhalin karta rabshado tijaabo gelisa dimuqraadiyadda waa taa dhinaca kale tana saraakiil sare oo u dhow madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa laga helay cudurka safmarka ah ee corona kuwaas oo ka tirsan madaxtooyada iyo golaha dalkaasi Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweyne Erdogan ayaa shaaciyay maalintii shalay ahayd in laga helay cudurka isagoona sheegay inuu isku arkay astaamaha yaryar ee cudurkaasi afhayeenka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeriya ka bixiyo xaaladiisa caafimaad kadibna markii laga helay cudurka midaasi oo ka dhigaysa in halis caafimaad uu wajihi karo madaxweyne Erdogan sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Suleyman Soylo ayaa isaguna shaaciyay in cudurka corona laga helay isaga iyo xaaskiisa iyo waliba gabar ay dhaleen Soylo oo wax laga weydiiyay xaaladooda caafimaad ayaa sheegay in xaaladooda ay hadda wanaagsan tahay isla markaana ay ka soo reysanayaan cudurka labada mas'uul ayaa la soo wariinayaa in ay kulamo la qaateen madaxweyne Erdogan ka hor inta aan la xaqiijin in ay qabaan cudurkaasi maadaama ay ahaayeen laba mas'uul oo aad ugu dhowaa madaxweynaha madaxweyne Erdogan ayaa gabi ahaanba ka badqaba cudurka kadib markii baaritaano lagu sameeyay markii laga helay cudurkaasi afhayeenkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Turkiga ayaa mar kale u muuqda in uu ku soo laba kacleeyay cudurka corona iyadoo oo kiisaska la soo wariyay maalintii shalay ahayd oo keliya lagu sheegay 75 kiis waa ta dhinaca kaleetana madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa kulamo ka bilaabay magaaladaasi Shariif ayaa xalay kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ah mid isxog wareysi ah waxaana sidoo kale lagu soo qaaday dhismaha maamulka Hirshabelle sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dalab culus hor dhigay duubabka dhaqanka waxa uuna ka codsaday in ay ka soo qayb galaan gogol dib u heshiisiin ah oo uu dhigaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa in dib u heshiisiin la dhexdhigo beelaha dega Hirshabelle ka hor inta aan la gelin doorashada Hirshabelle ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Shariifka uu doonayo in xal waara laga gaaro kursiga madaxweynaha oo ay isku haysaan laba beelood
oo ka mid ah beelaha dagaahir shabeelle si loogu tartamo isla markaana ay noqoto doorasho mid loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah safarka uu Shariif Sheekh Axmed ku tagay Jowhar oo ay ku heliyaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran iyo xildhibaano ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay dhameynta tabashada ka taagan dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle dhanka kale tan Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay laba jeer la kulmay gudoomiye ku xigeenkii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen kulankan oo ka dhacay hoteelka uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa qaatay saacado waxaana dibadda ka joogay dhammaan dadkii la socday labada dhinac warar aanu ka helnay xubno ka mid ah labada dhinac oo kulamada kadib la kulmay Shariif iyo Guudlaawe ayaa waddanka TV u sheegay in Sheikh Shariif la wadaagay Guudlaawe go'aanno uu ku xaliyay beelo badan oo tabashooyin qabay isla markaana uu aqbalay Cali Guudlaawe go'aannadaas lama sheegin nooca ay yihiin hase yeeshee wararku waxa ay tilmaamayaan in dadka tabashada qaba lagu qanciyay xilal isla markaana Cali Guudlaawe laga dalbaday inuu fuliyo iyo qaar loo sameeyay ballanqaadyo kale dhinaca kale to wararka aynu helnay ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen qorshaha doorashada Soomaaliya iyo rabitaanka Shariif Sheekh Axmed ee xilka madaxweynaha ugu dambeenna magaalada Muqdisho ayaa biyo dhex fadhida kadib roobab mahiigaan ah oo ah kuwa dayrtu oo xalay halkaasi ka da'ay waxaana go'ay jidadkii halbowlaha ahaa ee magaalada Muqdisho oo aan lahayn hanaanka qashinsaarka ah ee bulacadaha waxaana inta badan ee shaqeynin gaadiidka dadweynaha maadaama ay wabiyo u ekaadeen jidadkii waaweynaa sida soddonka warshadaha bakaaraha iyo wixii la mid ah maadaama uu roobka uu aad u xooganaa inta uu da'ayay meelaha ugu daran ee alaaba uu dhibka ugu badani gaaro waa guryaha cooshadaha ah ee xeryaha barakacyaasha oo iyaga uu awalba nolosha la hardamayay aan misna lahayn mug ay ku xamilaan roobabka nuucan oo kale ah ilaa haatan waxaa lasoo sheegayaa inuu guri ku dumay qoys deganaa degmada howlwadaag walow aan la sheegin khasaaro naafeed oo dadkii guriga deganaa ee laga badbaadiyey gaaray maamulka gobolka Banaadir ayaa isagu sheegay inuu halkaasi geynayo booyada biyaha ka dhuuqa jidadka balse arrintaasi ayaa noqon doonin xal waari kara iyadoo loo baahan yahay hannaan bulaacadeed oo isku xiran qodobkaasna waxa uu dambeeyaa warkii waddanka TV inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobonimo